wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV-ga wadaha qodobada daawan doontaan waxaa kamid ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda maalinta haweenka adduunka 8 Maarso Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyay sharciga la dagaalanka argagixisada Madaxweynihii hore ee dalka Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa ka digay muddo kordhin ay sameeyaan madaxda dalka agaasimaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ayaa baarlamaanka uga mahadceliyay ansixinta sharciga la dagaalanka argagixisada gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Madobe ayaa hanbaliyo u diray haweenka Soomaaliyeed maalinta 8 Maarso maalinta haweenka adduunka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Raftagreen ayaa magaalada Baydhabo ku qaabilay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka UK mudanayaasha baarlamaanka aqalka sare ayaa maanta meel mariyay hind sharciyadka socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed shirka taliyaasha booliska Soomaaliyeed ayaa ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose maxkamad ku taalla Puntland ayaa waxa ay toogasho ku fulisay 13 rag ah guud ahaan warkaas ka daawanayseen TV-ga wadaag waa nageynta